halkan waa City FM oo aad ka dhigaysanaysan 89 MHz jowhar iyo nabaaxigeeda online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen sabti ay sii hoyanayso axad ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12 bisha 12aad December sanad 2020. qodobada barnaamijkan idin kugu yeenana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah xamaalatada magaalada Jowhar oo sheegay inay saameyn ku yeesheen kala xirnaanshaha wadooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, ra'iisul wasaare Roble oo kulamo la qaatay madaxda maamulka Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ku baaqay in wada shaqeeyaan wasaaradaha cadaaladda dowladda dhexe iyo Puntland, shacabka Jowhar oo loogu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub, kulan duco ah oo ay isugu yimaadeen beelaha jireerweyne oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada, xuska maalinta caalamiga ah ee yoolka caafimaadkana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee taraysyada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo kulamo la qaadatay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu heynaa saaxiibayaal barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo uu soo saaray anigoo Guuxa, halkana idin kala socodsiinayo. intaasi oo dhan aynu ku hormarino wararka caalamka iyo Abuukar Yare. aad aad u mahadsantahay Cumar Guux. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiiro cusub isagoona xilka qaadis ku sameeyay wasiiro horey ugu tirsanaa golihiisa wasiirada. wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed loogu magacaabay inuu noqdo Ibraahim Cali Aadan Najax oo horey u ahaa gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose. midowga musharixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta oo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha 12aad December sanad 2020, magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddi isu xil qaamay xal u helidda caqabadaha jira ee guddiga doorashooyinka. kulanka oo shir gudoomiyey musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlay tabashada musharixiinta ee doorashada sanadkan dhammaadka ah ee 2020 ilaa iyo sanad 2020-ka iyo waxaa hortaagan in doorasho loo dan yahay ay ka dhacdo dalka. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim Salaad ee ku taala degmada Hodan. qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxaa lala beegsaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilada oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka xilli ay socdaal ku marayeen agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim. ugu dambeenna madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey shirka dardargelinta amniga deegaanada Jubbaland. shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud taliska iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee maamulkaasi. guud ahaanna waxaa intaasi iga eg saaxiibayaal wararkii caalamka, markaana aan dib idinkugu celiyo Guux iyo barnaamijka Caawiya Soomaaliya. aad u mahadsantahay Abuukar. aynu ku bilaabno saaxiibayaal, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. laba ajende oo kala ahaa aqrinta koowaad ee miisaaniyadda sanadda 2020-21 iyo sidoo kale aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga ayuu ahaa oo xildhibaanadu kaga doodayeen. kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. dood dheer kadib xildhibaanada ayaa aragtiyadooda kala dhiibtay, halka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqayn doono inta laga helayo baarlamaanka bedeli doona, waxaana uu sheegayaa oo weliba tusaalooyin uu soo qaatay baarlamaanadii ka horreeyay kan 10aad, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay sugayaan kan kale ee xiga ee 11aad. Marwaar Maazi ka hadlayay ayaa waxa uu yiri sidan:
waxaan rabaa inaad xasuusataan heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen dowladaha xubintaka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaan u bedelnay sharci lagu aado doorasho dadban 2021-2022 waxaa ku dhex jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin isweydiina marka firaaq dastuuriya muxuu yahay qodobka sidaan ayuu baarlamaanku u ansixiyey waa qodobka saddexaad oo sharciga doorashooyinka dadban aan ku ansixinay waa xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda faqradda koowaad si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka baarlamaanka tobnaad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11-aad ee soomaaliya si waafaqsan qodobka 6-aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka bedelka lagu sameeyey sharciga lambar 2007-2016 fasiraad yar waxaan u baahanahay marka qodobka 6-aad qaab wax loogu bedelay inaan fahmno hortaalka waxaa qoran baarlamaanka 9-aad si uu u ilaaliyo vacuum inuu sandeen ama firaaq dastuuriga uu sanu dhicin ayuu wax ka bedelay qodobka 6-aad ee muddada xilhaynta ee baarlamaanka baarlamaanka 9-aad waxaa la dhaariyey bishii 8-aad 2012-kii xilkiisi wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii 8-aad 20-kii taqriiban laakiin baarlamaanka 10-aad baarlamaanka 9-aad ilaa wuxuu sii joogay December 2017-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamaanka 10-aad sidaan ayuu qorayay marka qodobka 6-aad oo aan rabo xildhibaanada inay ku buraarugaan qodobka 6-aad muddada xilhaynta faqradda koowaad muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo markaa kadibna natiijada yacni doorashada guddiga madax banaan ee doorashooyinka qabta yacni doorasho qofi cod ah markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay kan waxaan u guurnay marka doorasho dadban idinkaana ansixiyey marka qodobkan u fiirsada wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysa meeshay ku egtahay waa la ogyahay waa 4 sano sida baarlamaanka 9-aad aan usoo tirinay unbaa loo tirinaya waa gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan jowhar dib ugu soo laabano qaar ka mid ah xamaalatada magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe aana xarunta dowlad goboleedkan irshabeel leh ayaa waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeesheen kala xirnaanshaha waddooyinka gobolka iyo fatahaadaha uu sameeyey wabiga shabeelle abuukar cali maxamed qaar ka mid ah muruqmaalatada magaalada jowhar ayaa shaaciyey in kala xirnaanshaha waddooyinka ay u keentay suuqyadii oo noqday mid ay ka heli waayaan waxyaabihii ay horey ka heli jireen dhibaatooyinka uu sababay webiga shabeelle ayaa weli ka taagan qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe oo dadka ku nool qaarkiis ay tuulooyinkii deganaayeen ay ka barakaceen khudaarta qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale yaraatay suuqleyda magaalada jowhar gaar ahaan kuwa xamaalatada ah ayaa sheegay in markii hore dhaqaalahooda uu fiicnaa balse hadda uu hoos u dhac ku yimid anaka waxaan ahay dad suuqley ah marka teeda kalena waxa waaye maanta haddaan waa u dhahno adiqoto daruur waa iska helaynahay si ilaahay unoga qalto qof walbaad waa iska soo baxa meyaan moogtahay anaka iyo bajaad iyo gaargacanli haddaana adiga wax muruqmaalata iskana marka had cid haysato ma jarto ma had ilaaha iska leh laakiin haddii waddada ee biyaha ee wada galeen wixii oo soo gala jiri iyo waxyaalihii kale xogo waa waabu kala xirmayno shaqada anaka aan qaadi jirnaada doon waa qofkii doon hadoo soo saartayna laba qarashaa galee ma ogtahay marka adiba intuu imaadan saacas wuxuu qofkii oo ku dhahaaba iskiiga qaadaysaa adigana wixii heshid qotol daruurigaadaba ka dhiganay in qotol daruur oo caraate hortu waddadii hadda ay ugu xirantay xoogo shaqadaani waa kala xirantay hase ahaatee dhaqaale badnaa markii hore xoogo aan iska heli jirnay hadda dhaqaalihii waa kala go-een markii yaraa badna wuxuu alla noo qorna kolley waa uu iska helnaa maalintii hadda qotolyoonkan haddaab aan helayna alxamdulilah ma taagnaa sidoo kale mid ka mid ah ganacsatada khudaarta iibisa ayaa asigana waxa uu markaasi ka warbixiyey sare u kaca ku yimid khudaarta taa oo sabab u ah fatahaadda webiga shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan shabeellada dhexe khudaarta kaasi wax warbixin yaaidoo kale si aad iyo meel saraysa ayay taaganto sababto waxaa keenay gobolku waxaa ka fatahay biyo ubi biyaha meel kasta gaar khudaarta yaayada inta badneed dalagga soo u beernaad beerleydii waxaa ka gooyay biyihii abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha uTV-ga city magaalada jowhar
هذا وما صدى يا بوكر رئيس الوزراء روبلي ايا كلمه لا قاتاي مدخده مامولكه بونتلاند او كلا هداي اريمو دوور اه واي كميد يين دورشوين كا لاغو ودا اني دلكا كدحان عبد القادر داوود زاكو galada garoway waxaa kulan ku yeeshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Hussein Roble iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo kulanka ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Ahmed Cilmi Uusmaan Crash kulanka oo sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland arrimaha doorashooyinka iyo qodob kale oo aan la shaacin sida uu sharaxay wasiir dowladaha wasaaradda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdi Xakiin Xasan Ashkir ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Hussein Roble wuxuu ku yimid magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo safarka shaqada ahamiyadiisu waxay ahayd koobaad xoojinta iyo si aan baqadida xiriirka dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland sidoo kale safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku maadaama dalku uu galayo marxalad doorasho doorashadana ay tahay ajendayaasha koobaad ee ay tahay in xukuumadan ka shaqeyso ra'iisul wasaare hormuudka ka yahay wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horeeyay madaxweyne Dani iyo madaxweyne ku xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in la sii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xor ah oo waddankan ka dhacda qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa haatan laga wada hadlay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la sii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada ra'iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu isku timid dhawaan waxa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah dawlad goboleedyada taasa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhamaan dawlad goboleedyada lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay laga wada shaqeynayo dhamaan lana xaqiijiyo iyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xor ah oo si nabad ah uga dhacda haduu Ilaahay inta uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Hussein Roble magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Puntland ayaa sidaas oo kale la filayaa inuu kulamo la qaato xildhibaanada odayaasha dhaqanka maamulka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee halkaasii ku dhaqan una kala hadli doona xaaladda dalka gaar ahaan maamulka Puntland Cabdi Qadir Daawud Urbaynta City aadaw ma san dayseeko wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaraddaas ayaa waxa uu ku baaqay inay wada shaqeeyaan wasaaradaha cadaaladda dawladda dhexe iyo midda maamulka Puntland Zakariya Uusmaan Cabdi Zikloof ayaa warkan eegaya wasiirka wasaaradda cadaaladda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa kulan la qaatay hay'adda garsoorka dawlad goboleedka Puntland wasiirka ayaa sheegay in kormeero kala duwan uu ku tagay qayb ka mid ah xabsiyada magaalada Garoowe xirada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Puntland wasiirka ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan in xuquuqdooda ay helaan dawladaha xubnaha ka ah dawladda dhexe in labada wasaaradood ee Puntland iyo dawladda dhexe xiriirkooda uu noqdo mid wanaagsan dhamaan waan idin kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran oo aad noo sameeyeen tan iyo xalay markii aan nimid ilaa iyo saaka soo dhaweynta diiran waan idin kaga mahadcelinaynaa wasaaradda cadaaladda Puntland iyo wasaaradda cadaaladda federaalka waxa ka dhaxay xiriir joogta wada shaqeyn iyo iskaashi ayaa ka dhaxaysay saakan waxaan soo booqanay wasaaradda cadaaladda oo aan warbixin ka dhageysanay wasiirka iyo tiimkiisa sidoo kale waxaan booqanay xabsiga weyn Garoowe oo xaqiiqdii ka muuqatay shaqo aad u culus in laga qabtay waxaan kaloo booqanay akadeemiyada asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Garoowe waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkiisa sida quruxda badan oo ay noo soo dhaweeyeen ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa sida wasiirka sheegay wixii ay maaragtaa dowladda federaalka dowladaheedii xubnaha ka ah in dowlad walba ay hesho xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka waxaan kaloo ku dadaalaynaa in baahiyaha gaarka ah la noo sharxay oo ay akadeemiyada qabto oo xabsiyada qaar oo magaalada Gaalkacyo oo kale xabsiyada qaar ay qabaan
in aan u helno fan ama aan ka helno dawladda federaalka ama aan ka helno international community in aan ku dadaalno sidii loo horumarin lahaa intaasaan isla garanay wasiirku wada shaqeyn ayaan isla garanay inay labada wasaaradood yeeshaan kaloo isla garanay si dhow ay u wada shaqeeyaan tiimka wasaaradda ka wada shaqeeya iyo asluubta iyo dhamaantooda ee walba cidii si gaar ah ula leh xiriir inay wada shaqeeyaan wasiir waxaan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaadi mar labaad iyo maaragta la furnaantaadi oo amaanta dhan aad nagula shaqeynaysay waxaan kaloo u mahadcelinayaa senator Jurile oo asagana waqti badan geliyay in maanta aan soo booqano baada cadaaladda guud ahaan Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha ee telefishinka City Jawhar aada oo maasantay Zakariya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen waxa uu magacaabay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax ayaa ka mid noqday golaha wasiirada cusub ee maanta uu magacaabay Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen sida uu shaacinayo agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya bandhawow bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ay taariikhdu tahay 12 December 2020 ujeeddo magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 44 kuna saabsan magacaabis golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Labdigreen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisa koowaad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12 December wuxuu madaxweynaha Cabdicaziis Xasan Maxamed lafdi gareen u magacaabay xubnahan cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibrahim Aadan Cali Najax wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Maxamed Cali wasiirka wasaaradda degadaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Umar Ahmed Aadan wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xeerka wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafdi gareen una saxiixay wabillahi tawfiqo shacabka Jawhar ayaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii dib u dhis ay ugu sameyn lahaayeen xarumaha dowlad goboleedkan Hirshabelle Nabadoon Shaaciye oo markaasi ka mid ah nabadoonada ka soo jeeda maamulka Hirshabelle isla markaana ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay markaasi la shaqeeyaan maamulka cusub oo uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedkan Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ummadi waxa lagu hoggaamiyaa dulqaad gacan furnaan iyo waxa lagu hoggaamiyaa maxaan ku dhashay cadaalad intaba waa ku aqaanaa maxaan ku dhashay ku faanin ma gacan furnaan iyo maxaan ku raaday hoggaamin wanaag hoggaamis wanaag iyo waxaan ku aqaanaa maxaan ku raaday sheeg dulqaad intaba nin hadduusan dulqaad lahayn wax ma hoggaamin kara hadduu gacan adag yahayna wax ma hoggaamin kara laakiin labadaasba ninkaas inuu dulqaad leeyahay inuu gacan furan yahay iyo inuu maxaan ku raaday sheeg cadaalad yahay intaba waa isu raacday waa nin hoggaankiisa lagu qanacsan yahay lagu faani kara cidii wax ka sheegta waxa ka sheegta laakiin waa nin isku wadi kara labada gobol ee wax ka badanba wuxuu ciil ku qabaan isleeyahay maanta hoggaaminta labada gobol kaligood wax ka weyn in loo maxaan ku jiraa madaxweynaha dalka iyo istaahilaba oo ummada Soomaaliya oo dhan oo istaahila mudane waxaan kugula dardaarmayaa dulqaad waad baleedahay inaad si siyaadisid cidii wax ka sheegtan adaa madaxweynuhu ah cidii ku amaantan adaa madaxweynuhu ah intaba inaad isku wada waa laga rabaa ilaahayna boqorka ahaa ku fudeeyo annaga inaan kugu duceyno xilkaada ayaan maxaan ku raaday sheeg aan maxaan go'aan ka yahay kuguna taageerna cidii wax tabanaysa oo meeshay joogta aad ugu tagtid oo aad maxaa tabashadeeda kala hadashid intaasna adaa laga rabaa cidiiba hadda maxaan ku iska kaafiligta waa goonideedu maxaan ku raaday sheeg haddii aad leedmahayo hadalkaada marabna ku tiraad waa gooni masa filaayo inay dhacaysa oo nabadoon ibn nabadoon ahaatahay oo cid walba haddaad la fadhiisatid insha allaahu in aad isla meel dhigi doontiin wax tabashada ah waxay tabanayaan waan u malaynayaa waana filaya biinilaahi kariim intaan ka aqaan waa nabadoon shaaciye kulan ay isugu yimaadeen beelaha jareerweyne ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland odayaal iyo waxgarad aqoonyahanno ayaa isugu yimid kulankan waxana uu ahaa kulan quraan akhris ah oo beelaha jareerweyne ay kaga duceysanayeen in dhibaatooyinka haysta uu alle ka dulqaado Cabdiqaadir Daawud Zeeko kulan quraan akhris ah oo beelaha jareerweyne ay alle ku weydiisanayeen in caqabadaha hortaagan uu alle
uga hor leexiyo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana kulanka soo xaadiray culimaadiin iyo odayaasha jareerta waxaana qaar ka mid ah odayaashaasi oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen ujeedada quraan akhriskooda yani quraanka san la akhriisido iyo geega akhriin in fadhiina hadii la diin la ninka amaansado marka dal ii debid may ogaadaseena in maanta quraankii akhriinni adu walaan ka qabsado culayskiina fuu allah noo qaado wax allah la wixi marka san ninku safoodlay xumaan ilaahan dibni gudiinka hor dhigni insha allah jareer dan culayskii fuu allah ka qaado allah noo wada qaado kullugayna marka quraanka la akhri jareer dan iyo intibi aan iyo dib qabti ka saabsan yahay aniyooni marka dal ii debid masotiri karno insha allah khair allah siinsiyo khair allah na wada siyo kulan kaani saasa ka saabsan yageeg ayna siin salaamay ulumaadiinka oo maanta ku nool yahay magaalada Heebada Kismaayo maanta may ka madaysanayna quraanka anaga ka madow fadniya ka madaysanayna diinta ilaahay ma gangalnay diinta ilaahay ka madaysanayna insha allah bin laa kariim ay leedahay hadii liyaawo minayaa wa yaasin hada in yaasin kala qabado yaasin ka hortas walka la jirma jiro yaasin hada dan qaban muraadka madayraso ilaahay ma ka sahilaw bo may adaba jidka geefti jidka bareema waha way diinta way diinta dad qabato walka ilaahay kiin sahile marka alhamdulillah diinta doonshaba korni ilaahay doonshaba korni rasuulku doonshaba korni boqoytina afarta doonshaba korni ilaahay idin sha hortaynin ilaahay geeddoba iyo geeddobaayaan ilaahay idin sha idan kaayn hayn marka quraankaynin dhamaadi akhriisini ulumaadiinka wal kala maqanya majro ilaahay subhanahu wa ta'ala ila mayla wa shawruhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala allah amarka kushuraya wa marka ilaahayna tala saarida ilaahay subhanahu wa ta'ala sin suura galiya maadaama maanta meesha culimada oo beela jareer weyn ku soo kulmeen maanta maalin jumcaata oo maalin oo ilaahay subhanahu wa ta'ala umada ilaahayan ka dhigi maalin khair badan may rajayna ma aragte wixii oo ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka walaalaha oo aan ka tiri galan in ilaahay subhanahu wa ta'ala inaan suuro galiyo tii kala dad dulmiye oo dad dhiwaateysan ana in ilaahay subhanahu wa ta'ala dulmiye dhiwaatno dulqaado oo miyadi jireer weyn way oo hadda aan fadhiisatay quraanka insha allah hadii ilaahay raali ka noqdo had quraanka aan fadhiin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ulmidi oo jireer weyn quraanka aan fadhiin in quraanka ilaahay aqbalo sanaga dunida saafka dhiga un qalbigan saafka assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaan beelaha jireer weyn sin salaani salaan boqolti ma fadhi quraanka dadiska dhayanta asin salaani maanta jumada ee waxaan fadhiinay ugaas kamanisha ugaas hasan ismaan barfuno qulay وَتَبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ سِحْرًا وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وزوجه وما هم بالارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولا قد علموا لما نشتراهم ما له في الآخرة من خلاق ولا بيث ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون أولئك سارين سوماليبانتو ملكة إيروكتبا إنا إلهي نوبة قادة وصيدي كردان يهدي هيران روغي يهدي شبالاه روغي يهدي جبوينك روغي جرير ملكة برو حقق بغاني إنا حقش إلهي نوسيوه Soomaaliweyntan oo dhaxdegan oo kimid ana haqaan in Ilaahay in ka saaro quraanka kiishe oo nin almadi iyo akhriyaani hadii ana odayaasha mise culimada oo reer Kismaayo man Ilaahay in suurta galiyo maasha Allah quraanka in akhriisani alxamdulillah ka daran shay Ilaahay iska leey warkar aanu ka daran baba lahayn baa aanu kulli dadaal un baa lahayn hadee dadaalni minan liya oo yaasiin ka leey yaasiin kiina de akhriini iyo dadad ilmina yaraayna antruwaan oo baadiyan ii dhidhan badan umr ka jiraan ma ahan markii ugu horeysay oo kula nacaynkan oo kala ayeeshaan belaha jareer weynay kaasi oo gundhig u ah u laabashada iyo magangalka alle iyadoo la akhrinayo aayadka quraanka kariimka abdulqadir daawud ZTV aad oo maasan dayseeko qaybii dhex barnaamijka caawiya Soomaaliya ayaa isla soo garnay saaxiibyaal meel ka soo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadeen ka leenahay online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee ctfmsomali.com ayaad naga maqleysaan markana dib idinku gooci wararka caalamka iyo abuu kariire aad aad u maasan taa umur guux
مدحوينها الدولت قبلت كونفور قلبت سومالي عبد العزيز حسن محمد لفتقرين أيام مقا عابي وزيرو عصوب إساقونا حلقة خادسكو سميجي وزيرو هوري وقتر سناقوليه سوزير دا وريكتو غصوب بحدي حفيسك مدحوين لفتقرين أيا حلقة وزيرك وزارد دليار دا يعيارها كونفور قلبت لوغو مقا عابي إنو نخدو إبراهيم علي آد النجح أو هوري أها قدوميه قبل كشبلها وسي midowga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta oo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha 12aad December sanad 2022 magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddi isu xil qaamay xal u helida caqabadaha jira ee guddiga doorashooyinka kulanka oo shir gudoomiyay musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa looga hadlay tabashada musharaxiinta ee doorashada sanadkan dhamaadka ah ee 2022 ilaa iyo sanad 2022ka iyo waxa hortaagan in doorasho loo dayahay ay ka dhacdo dalka warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim Salaad ee ku taala degmada Hodan qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxaa lala beegsaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilada oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka xilli ay socdaal ku marayeen agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim ugu dambeyn madaxweynaha ku xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyay shirka dardargelinta amniga deegaanada Jubaland shirkan ayaa waxa goobjoog ka ahaa madaxweynaha ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdiqaadir Haaji Maxamuud taliska iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee maamulkaasi guud ahaan waxa intaasi iga eg saaxiibyal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo guud iyo barnaamijka caawiya Soomaaliya aadaw maasan day Abukar wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka warbixisay sanadkan gudihiisa waxyaabihii u qabsomay maadaama ay maanta markaa ka qayb gashay xuska maalinta yowlka caafimaadka adduunka wasiirka wasaaraddaas Fawziya Abikar Nur ayaa kulankan ka qayb gashay waxaana ay shaacisay in sanadkan aynu ku gudi jirno 2022 waxyaabo badan wasaaraddu ay qabatay waa ogtiin waxyaalo badan inaysan ka suurta gelin qaybaha uu ka mid yahay xirmooyinkaas caafimaadka oo aham dhaqaale ahaan dhaqaale la'aan ay jirtay dalalka qaarkood aan meelo badan la wada gaari karin oo dhulkii aan u kala xirna waxa sanadkan laga shaqeeyo oo guul ah oo ah tallaabooyinka ugu horeeya ee lagu gaari karo yoolka caafimaad loo dhanyahay waxa ka mid ah in xirmooyinkaas caafimaadka la ballaariyo waxyaalaha uu kooban yahay componentska lana wada gaarsiyo wadanka oo dhan waxaa laga shaqeynayaa sanad iyo ku dhawaad barkii ugu dambeeyay iyadoo uu soo galay xanuunkii faafreebaha dhibka badnaa ee COVID-19 laakiin shaqada ma istaag taas naftirkeeda waxay ahayd guul weyn waxa kale oo ku xiga sida loola tacaalay COVID-19 oo iyadana guul weyn la gaaray wadankeena isagoo iska tabaryar isagoo aan lahayn awood lagu baaro cudurka oo aan wadanka dhan gaarsiinin in 6 bilood gudahood 3 meel kaliya laga sameeynaayo testiga oo ah magaalooyinka waaweyn oo garoowe iyo xaaladda Muqdisho iyo Hargeysa haddana 12 meelood oo wadanka kamid ah gobolada ay ka shaqeynayaan oo baaritaanka la gaarsii xakamaynta naftirkeeda dadaal weyn in laga gaaro waa muhiim xirmooyinkaas caafimaadka in la ballaariyo oo meel walba oo kamid ah wadankeena la gaarsiyo isagoo dhan taasna waa juhdi weyn oo galay insha Allah la iska kaalmeysan doono cid Allaah cidii ma aragtay ka shaqeyso caafimaadkan laga siin doono warbixin buuxda private sector ka dawladda sida iskula shaqeyn lahaayeen sidii loo xoojin lahaa marka waxa waxyaabaha ugu horeeya in caafimaadka aasaasiga kor loo soo qaado waa talaabada ugu horeysa lagu gaari karo yoolka caafimaadka loo dhanyahay waxay ahayd guul waxaan sanad walba rajaynaynaa in sanad walba la soo bandhigo talaabooyinka muhiimka ahaa oo la qaaday sanadkaas si mar walba la isu xasuusiyo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo waa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda dalka waxa uu maanta kormeer ku sameeyay qaybaha talisyada 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abukar Cali Maxamed ayaa warkan markale eegaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tagay xerada taliska qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
جنرال مختار حسين أفرح وزير كارمها قدها الدولة الصومالية أيها الكاسي وحاكوسو دبيجي تليها قوتة شنات خيبتة دبي لباتنات عيدن كحوق دلك وحانا او تليهو شاقي ان وزيركا وكو ديرقل يي هولها اي بلشدة اي اوهايان وحانا او كرمير كتاقي خيبها كالدوان اي تليسيادا بسم الله الرحمن الرحيم وادي السلام يا بهدي نسعافة ما انت وحانا صواب وقضي او نووي مادي تلسكي وتدى الشراد اي غيبتة تضبي اللباتنات وزيركا رماها قدها اي فدرال كصوماليا جنرال مختار ورنتي كسو جيدة عيدة مادة اساقة تاريخ وين نكون احلى عيدة كغلب كسيدة وفتي بدن الدولد و ايمان جيري ماشان يوزيره با اساغا سي غوني هو نوغو دووان يحي وا جنن كميدا عيدنكا قلبك سيده سوماليا مده بدن كوسو جيري و هو نوغو ديرغليي شقوينكينا يو هولها ان هينو اونو هينا عيدنكا خوغا دلكا سوماليا يو غوتدا شناد اون مدخدا كنحي و هو نو كيناي نوغو دونسي هديت او اه ان جيل و سو غارسي عيدنكا او هديت او اساغا اوغو تلاغلاي ماداما او نو ييميد و خيابا هديت او نوغو دونسي كميت تحي و خو كرمر كوسو سمييي حروينكا يو قابكا deganahay waa waxa uu ugu duwan yahay wasiirada kale ee maadaama nin ciidan u yahay wuxuu kormeer ku sameeyay xirooyinka iyo talisada aan joogna dabcan tala soo jeedin fara badan oo ku saabsan difaaca iyo sida loola dagaalamo cadawga iyo sida amniga loo sugo ana waan nasiyay aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna wana hambalyeynayna inuu noo yimaado wasiirkeena marna taliyaheena ah adinkuna aad u mahadsan tihiin diyadii uu noo keenayna waa ka gudoonay marka mudana wasiir soo dhawow waa kaga mahadnaqayna imaashadaada iyo talooyinka nasiisay maalmihii ugu dambeeyay ayuu kormeer sidaani oo kale ah waxa uu markaasii u kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Baladweyne iyo meelo kale oo fariisin u ah ciidanka xoog dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne Abuukar Ali Adabe Abuukar yare Radio TV City magaalada Jowhar hada uma sanday Abuukar madax ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho kaasi oo lagu taageeray dawladda dhexe isla markaana looga hadlayay waxqabadkii ay sameysay sanadihii ugu dambeeyay Maahir Tabakal مسؤولين كترسان دولة الصومالية ايا كاقب غالي مناسبة لغو تاقير يي وحقبت كد دولة الصومالية ادور كي سنة لسو دافي ايا لغو قبطي مغالة مقدشة عاصمة دالك قار كمد اه مسؤولين تاك قيب غالي حفلة دا ايا بلشد الصومالية وغو مهات عليي سيده هوفان اي ولشاقين ايان عيد ماد حوق دالك ايو مامولك قبالك ايو كواد دك موينك iyadoona ka dhanka kale bulshada ka qayb gashay kulanka ay bogaadiyeen waaqabadka xukuumadda Soomaaliya qarannimada gobolnimada leh nabad ba hooy iyo hooy la harsada leh dalanyaradu si isku duuban meel waliba ay joogan qarin joog iyo qurbi joog intaba aniga oo ku hadlaya codkooda maanta wakiil u ah waxaan leeyahay waxay soo dhaweynayaan dawlad wanaaga hormarka iyo in ay gurtaan kheyraadka dalkooda oo ka dhacsadaan ninka doolka ugu yimade dhulka isku qarinayo dhalinyaro waxa aad ku waanina dalkaan inaa u horseedaan nabada waa inaan taageerno iftiinka maanta noo baxaya waa inaan taageerno maanta dawladdu waxa ka madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo haddii dalka doorasho galo haddoo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo soo noqdana waa garab istaageyna haddoo calafka mid kale siiyana waa garab istaageyna madaxweyne farmaajo waxaan ku amaaneynaa cadaaladda iyo sinnaanta iyo Soomaali jacaylka iyo qabka ayaan ku amaaneynaa meel idlaa kuma amaaneynaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waa tusaale ku deesha mudan waay madaxweyne farmaajo intii uu dalka joogay waxtar wanaagsan buu qabtay madaxweyne kasto Soomaaliya soo mar wuxuu qabanay laakiin dal burbursanaa dhowr iyo labaatan sano iyo maanta soddon sano ay ku tahay ayuu mid walba islaa wax ka qabo dadkii waa burburay qaranimadii waa burburtay dowladnimadii waa burburtay marka Ingiriis wuxuu ku maamaa Roma maalin qura lama dhisin waynaanu dub qaadanaa madaxweyne kasta fursadiisa la siiya marka waxaan leeyahay in mudana in madaxweyne waa ku taageerayna waa ku soo dhaweynayna waxaan ku leenahay soo laabo mar kale iyo mar kale waxaan ku faraxsanahay inaad u timaadeen hadaa tihiin mulkiilayaashi dalka
إنها تاجرتان مدحوين فرماجو ماهر عبدي إسحاق ماهر توكل راديو يو تي في سيتي مقالة الجوار هذا وما صنطي ماهر مسؤولين كترسن وزارة مالية دولة قبالة كبونت لان ايا وحايا كولا ملقا هذا تيقار كمي داقنا حسطة دا مقالة بوصاصو اي حارونتو قبال كبري كلان كان وحاكا قيب غلي وزير الدولة وزارة مالية دولة قبالة كاسي بونت لان وقورين غار كترسن قنا حسطة دا ايا كهالا ايا waxaan ay sheegayaan in lacagaha shilinka Soomaaliga ay muhiim tahay in la isticmaalo iyagana dhankooda ay isticmaali doonaan ugu dambeyn wasiir dowladaha wasaaradaas maxamed abdul qadir usmaan ayaa waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay markaasii dhaqan gali doonaan amarka ka soo baxay saciid abdullahi deni madaxweynaha dowlad goboleedkaasi puntland xogaa caqabada kaashka shina Soomaaliya ka yimid xogaagan hadda dawladdu waa kala shaqeynaynaa oo weyna ka shaqeynaysaa hadda si degdeg ah loo helaya dadku haysta jiyeen oo waxa ku gateen si degdeg ah baa loo helaya xukuumadu waa ku maqan tahay lacag dawladda la weeyay ma aha lacag aan cidna lahayn oo nin guri ku sameystay waa lacag wadanku iska leeyahay waa joog tali qaybta degmada intaba waa joogan maaliyadii intaba waa joogan wasiir dawlihi intaba hal degdeg ah loogu maqan yahay meelada yar iyo dadka ganacsada hagaateen wixii yararka dadka bangiga ha tageen oo ka bedesheen inta ka dambeysana si toos ah u galeenaa shaqada anagu sarflaan u galeenaa iyagoo waxa weeye loo raadinayo halkaan insha Allah waxa weeye soo degdegay dadka kaash ka haysta sida sar loo kale sida dadka wadareeda qaabuleed dadka kaash haysta waxaan u sheegayna kaashku inuu waxa weeye hal loo sameeynaa si dhaqsala haddana waxa weey dawladdu way ku qaadato cashuuraha waxa weey kastamada dawladda hoose lugaan in ku qaadato in waxa weey saalkii la xakameeyay oo waxa weey hal doorar iyo wixii ka yar aan la diri karin in iyadana insha Allah waxaan ku codsanay dawladda in waxa weey iyadana laga dhigo qolka koonto wax badan ba marka suurta galay kaash waxaan waa in loo baahan yahay waxa weey dawladdu codkii ku dhawaaqday madaxweynuhu noo sheegay waxa weey aad iyo aad maamul weyna usaga ba waxa weey xalkeenaya hadii xogaa kaashi dad kalsooni darro ku dhacday waxa weey insha Allah waa laga baxayaa insha Allah waxa weey anagu suuqii inta karaanka iyaga waa furayna waxna weeye waana shaqeyna wixii tabartiyada sidii hal midaysan oo hal waara ah loogu sameyn lahaa ayuu shirkaas ku saabsanaa si fiican ba wax loo la faguray aakhirkii si wanaagsan oo kalsooni leh ayaa la isla gartay in wixii hadda hawlaha oo macquul ah in la socodsiiyo wixii dhimana si wada jir ah oo ganacsato iyo xukuumad loo dhanyahay wixii caqabadaha arrimaha ka yimi loo xaliyo iyadana insha Allah waqti dhow baan rajaynaynaa inay dhamaanteed si fiican jaanta isla hesho aadi aad bu muhiim u ah shirkani qofkii lacagta diida waxa weeye waa dambiir ha ogaado qofkii lacagta diida lacag Soomaaliya diida dambi buu kasbanaya ha iska ilaaliyo qof walba qofkii wax ku gadanayo inuu gataal raba qofkii yiraahda lacagtii baan sitaa dukaankana iga diidi inaa sharciga jibsi ku talagal sarifnihii yiraahda anigu sarifamayna inuu sharciga jibiya ku talagalo roodhilihi iyo meeshii ay dadka shacabka la tageen oo hooyadu la tageysay caruurtu la tageysay iyo biyaha ninkii diidana sharciyana ku xadgudu talagu talagal wixii sharciga ku ogol yahay laga qaadaya ku waana ku talagashaa qof lacagta diidi karaa ma jiro qof walba waxa laga rabaa gobolada ay ka socotaa meel kasta ka socotaa gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolada kamidii sababta lagu diidi karaa ma dhici karto waxaas anaga hadda mushaar u qaadanayna saaka la loosi oo ciidamada dhanba mushaarkooda u qaadanay reerkooda ku biilanayaan dukaamada wax ka gadanayaan marka waxaan leeyahay dadka gobolka bari dad fiican weeyd dad wanaagsan weeye meel ganacsi weeye ganacsigu halka la socdo seytaana loo socdo sarifku waa 35 ugu badnaan oo san dhaafi karin iyo in ay noqdaan sarifleyaal ka diwaan gashan bangiga dhexe ee dawladda shati ay ka haystaan rugta ganacsiga dawladda hoose meelo loogu yimaado iyo shan habraac baa laga soo saarayaa dhawaan insha Allah jiri maayo sarifle aan diwaan gashanayn oo wuxu sarifayaan la aqoon oo aan loo jaangooyin oo iyaga bangigaas ku xirnay shirka waxa ka soo baxay dardargelinta go'aannada dawladda ee lagu socodsiinayo shina Soomaaliga wixii caqabado jiray baan iska wareysanay xalal baan isla gaarnay go'aanaan isla qaadanay aad iyo aad baan isku fahannay iyaga iyo gudigooda iyo bangiga iyo dawladda iyo kulli wada shaqayn dhow in la yeesho laga wada shaqeeyo socodsiinta shilinka Soomaaliga ah oo ah lacagteenii fikirkii qaldanaa oo bulshada ku kala jirana in la iska dhayo wixii xalana wada jir loo qaato maadaama bulshada iyo dawladda iyo sarifleyaasha kulli hal ujeedo ah
in bulshada loogu danaayo oo shan Soomaaliga oo shaqeeyo qaybii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal inta aynu soo gabagabeyn markale wararka caalamka abu karaan ka codsado aadaad u maasanta Umar Guux madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiirro cusub isagoona xilka khaadis ku sameeyay wasiirro hore ugu tirsanaa golihiisa wasiirada wareegtooda soo baxday xafiiska madaxweynaha Laftagareen ayaa xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed loogu magacaabay inuu noqdo Ibrahim Cali Aadan Najax oo horey u ahaa gudoomiyihii gobolka Shabeelaha Hoose midowga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta oo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha 12aad December sanad 2022 magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddi isu xil qaamay xal u helidda caqabadaha jira ee guddiga doorashooyinka kulanka oo shir gudoomiyay musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlay tabashada musharaxiinta ee doorashada sanadkan dhamaadka ah ee 2022 ilaa iyo sanad 2022ka iyo waxa hortaagan in doorasho loo dayahay ay ka dhacdo dalka warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim Salaad ee ku taala degmada Hodan qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ah ayaa waxaa lala beegsaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilada oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka xilli ay socdaal ku marayeen agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim ugu dambeenna madaxweynaha ku xigeenka ahna qusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyay shirka dardargelinta amniga deegaanada Jubaland shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud taliska iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ee maamulkaasi guud ahaan waxa intaasi iga eg saaxiibyal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo guux iyo barnaamijka caawiya Soomaaliya aad oo maasantay Abuukar gudana intaas ayaan jecelnahay inaan ku hakiyo barnaamijkii caawa iyo Soomaaliya aniga Umar Guux ayaa soo saararkana ka soo jeedinayay saaxiibkii Abu Kareer dhanka farsamada uu ka qaabeynayay isla Abu Kareer ayaa wararka caalamka inoo akhrinayay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan geesi xigana nabadgelyo.